سمعي علامة بقى كريستال ويتي قبلت تقاليسا كهر واشي صحيحتي أو عدانا إيه سمينة في الأركة dhammaantii alaabtii waxaan rabaa inaan idin soo sameeyo bad waqti ay igu ilaawan ilaaw telefoonaan ku hadlayay please alaabta waa inoo keenay waxay ka qaadaysaa skinka dryga waxay ka qaadaysaa maarta dadka dhibcaha ee madmadow leh ani waa idin sheegay waxaan dhibcaha xabad baa igu hartay please waxaan doonayaa alaabta waxa u wadaa muqdisho iyo hargeysa mishinkana waa kaas idin sheegay alaabta taas maxaan oran jiray please gurigan oo ku sameyn doona hadii ilaahay raali ka noqdo waxayna jirtaa xaarka waa crystal crystalkan waa garan design wuxuu wataa insight ku geliya waa sidii maarta wax dhalaalay oo dhibcay ah oo kale marka please ila ogaada asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh ninkii rabana insha allah isoo waa thank you